dowladaha hoose waxa looga baahan yahay inay sameeyaan goobo lagu gubo ama lagu duugo qashinka sida qashinka haraaga daawooyinka waxyeelo ku ah dadka iyo deegaanka muwaadin ka qayb qaado horumarka dalkaaga oo bixin canshuurta qashinka gaar ahaan qashinka daawooyinka muwaadin iska fogaa qashinka inta qashinku ku jiro ayaa cudurku ku jira bixinta canshuurtaasina waxay deegaanka ka dhigaysaa mid nadiif ah waxaad arkaysaa ciyaal yar oo wax ku ciyaarayaan meelaha qashinka lagu tuuro waxa la qaadayaa irbadihii waxa laga yaabaa in xanuunada faafa qof qaba in lagu duray irbadii la qaado meel ay ku dhacdo ilmo yar uu maxay tahay ku istaago muddo damage ka soo gaaro waxa laga yaabaa maxay tahay tii xoolaha lagu duray in inta la qaado halkaa loo baalkayo kiimikada la isticmaalayo waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa marka in laga hortago waxaan hadda la sameeyey baskii koowaad oo maxay tahay dhismihiisii socdaa oo lagu kaydinayo oo laguna gubayo wixii medical solid waste management ya tusaale ahaan irbada sakiinta qashinka marka waxa weeyaan ka soo hara goobaha caafimaadka waxaan u asteynay meel dowladda hoose waxay u sameysay meel goob baa loo dhisay ismaheedii yuhu marayo meel gabagaba waxaan keeni doonaa hadii ay baydmo incinerator ama waxa weeyaan bahal weyn oo lagu gubo lagu baabiiyo dhammaan marka wax kasta oo qashina ama kasoo baxa farmashi ama meelaha tumajiraha ama waxa weeyaan goobaha kale caafimaad kliniga dhammaantood waxay insha allahu noqon doontaa in halkaa la geeyo laguna burburiyo dadkana la wacyigeliyo oo marka waxa weeyaan inaynu helno magaalo nadiif ah oo ka nadiif ah qashin oo dhan inaynu helno guriga haddii la yimaado maanta oo gaarigii qashinka ka qaado oo asbuuca kale kusoo noqdo waxa laga yaabaa inaan qashinba tirin gurigii uusanba yeelan ama waxa uu hayaaba ay noqdaan wax isqaala daratina hadda waynu ognahay magaaladeenna dumarradaas waxay ka dhigeen kudaafad meel walba kudaafad baa ka samaysantay meesha maanta laba la dhigo jawaan berina haddana waxaa arkaysaa tooniyo waa maanta mabaa kudaafad aan looba calhelen caagii iyo qashinkii meel baa laysugu wada geynaya ama fuusto ama dhul baa la dhigaya waa la gubaya taasina waxay ka haystaa in qiiqa baxo in maarata suli ka timaado in caafimaad darra ka dhalato ciyaalku ay ku majiradaan waxaynaga iyo ubadkeenna midna u fiican maaha in ay dhismihii noo bilowday oo meel fiican maraayo in qalabkii imanaayo waxaa maxay tahay sidoo kale wacyigelintu gaartay farmashiyadii magaalada ka jiray waxaa laga yaabaa ninka qashin gurigiisa yaalla ganaxaanu saareyno inay ka badato ganaxaanu saareyno ninka farmashiga jooga qofka bahalkaa dilaaya ama maxay tahay kiimikada marka dhulka ku baahdo dhibaatada geysanaysa waxaa laga yaabaa irbad maxay tahay culus oo dhaladiisa loo kala jabinaya in inta kusoo hartay la reebo bannaanka lagu tuuro waxaan xusuustaa nin dhallinyara oo hadda ka hor intuu irbad tifo loo soo qoray dhaladii intuu jabiyey buu intuu siligeed kaga baalgayey buu wuxuu la dhacay doorooyin waa dhinteen looguma talagelin farmashiyada hospitaalada kliniciska dhammaantood inay ka wantoobaan bahasha inay meel maxay tahay dhigaan maxaa la yiraahdaa meel aan loogu talagelin inay qalabka loo keeno insha allahu tacaala isticmaalaan baa ku baraarujinaynaa degmo kasta waxaa waajib ka saaran yahay inay u adeegto bulshadeeda marka fudee muwaadin bixinta canshuurta kugu waajibtay soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo gacan ka helaysa hay-adda UN Habitat